بتولى دا هديئا لحالي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوديال وحا كوسو دواتان برنامج غارا انو كويغدونو هيئه جي اي سد اي داي اي وزاره حنانده خولها سومااليلان او كو قبطي كلن بلارن مغالده هرغيسا كلن كاسي او جيدديسو هيئه سيدي لوغا تشن لها وخ سو ساركا عانها يي سيدو كلا وختركودا بحالكا سيدو كلا كلن كان لوغو فاقيداي سيدو اوغو هبون اي لو دريري كرا عانها اسلا ماركاسينا وخا كلن كاسي لاغاغا ودا حدلي مددي او سوداي اغبكا اما welka ugu haboon ee lagu shubi karo ama se lagu keydin karo caanaha kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay ganacsatada caanaha u soo iibgeeyay magaalooyinka iyo sidoo kale dadka iyagu caanaha iibiya halka sidoo kale ay kulankaasi ay goob joog ka ahaayeen masuuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ee u jooga wasaaradaasi gobolada dalka waxana kulankaasi sidoo kale goob joog ah khubaro kala duwan oo lagu caasubay kulankaasi lagaga tashanayay wax soo saarka caanaha iyo sidoo kale daryeelkoodaba halka sidoo kale kulankan ay joogeen masuuliyiin sare ee hay'adda GIZ ee DAI waxana kulankaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Dr. Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray waxana ka waramay waxtarka caanaha iyo sidoo kale faa'iidooyinkooda waxa kulankaasi iyaguna ka hadlay masuuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ashqaas kala duwan oo lagu casumay kulankaasi iyagoo oo doodahooda iyo afkaartooda ka dhiibtay siyaabaha ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo caanaha halka sidoo kale ay ka warameen caqabadaha inaga hortaagan ka faa'iideysiga caanaha iyo sidoo kale agabka ugu wanaagsan ee lagu shubi karo hadaba barnaamijkii aanu ka diyaarnay kulankaas ee qabtay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ee ku saabsanaa waxtarka caanaha iyo ka faa'iideysigooda iyo sidoo kale daryeelka nadaafadoodaba waxa uu dhacay sida tan dhamaan ka qayb galayaasha kulankan maanta jooga oo ka kala yimid daneeyayaasha caanaha dad badan oo dadaal ka sameeyay in horumarinta caanaha in la helo caano badan inkastoo caqabadaha jira halkana lagu soo qaadi doono ay ka mid yihiin inaan horta nahay dad xoolo dhaqata ah oo ku faano yiraahdo waxaan laf dhabarta dhaqaalaha iyagu waa caano waa xoolaha caanaha laga cabo hase yeeshee maanta magaalooyinkeena ama dalka in 80% iyo ka badan caano boode lagu cabayo marka caano yaraan badan ba jirta waxyaabaha caqabadaha ku ah inaynu helo caano inaga laf dhabarteen xoolo yihiin waa arrimaha maanta kulankan in lagu qaadaa dhigo iyo sidii xal loogu heli lahaaba waxaan ognahay ahmiyadda caanuhu u leeyihiin nolosha inay caanuhu yihiin cuntada kaliya ee isu miisaabana dheelitiran qofku inuu caanana helo nabadna helo waa wax ugu muhiimsan nabad iyo caana la isbarbar dhigay oposidkoodana col iyo abaar caqabadaha jira ee caana yarida sidii looga bixi lahaa sidii nadaafadda caanaha kor loogu qaadi lahaa sidii xoolaha caanaha laga keenayo laftooda loo fiir garayn lahaa Somaliland and also the marketing is very much also the hand of the women and it provides women a regular income to meet family opportunities and to feed family obligations. Milk trading as such is more or less completely in female hands, beside a few places. Clean water. Clean water is a precondition for milk production. If we don't deal with clean water, we will have a hygienic and we have a quality problem. And this will give us a severe threat to the milk value chain. Hadii processing caanaha ee deen sidoo kale saaro la wulo saas waxa marka progressay boqolkiiba 6.1 waxa yiraahdeen maya oo waxa caanaha saas iibay boqolkiiba 39 ba nuda iyo soo ka shaqeeyo saas tiktaasna reasons for milk processing mara sababta caanaha loo kala saarayaan dadku waxay ku sababeeyeen to increase shelf life in a day. Caanaha shelf life wuxuu ku biiraa maanta intay caanuhu wasii hagsan karo producer-kii ama xoolo dhaqatadii iyo qofkii xoolaha lahaa iyo qofkii ka iibsanayay toos unbay isku kala yiri jiraan laakiin quality check iyo
ma jiro shir kale kale oo sii process kara inaan sii process karaya oo sii horumaraya maani value addition ku sameeya ma jiraan. Marka waa sababta ay informal market ay u noqotay oo calaamadaha kale aanay lahayn. Waxaa kaloo jira hajarkeenu aaminaad xogama ka dhexaysa oo xoolo dhaqatadii inaan jira in caana dirdii wuxuu soo saaray caanihiisi uu gaadhi u soo saaraya wuxuu leeyahay hebla qof hebla uge oo halkaa jooga kadib aaminaaddaas wanaagsan ayuu ku socdaa. Miyay naah wanaagsan inaan tan shan shan kun bixino ama toban kun bixino ama toban toban dollar iska ururno inaynu weelka iska bedelo oynu weelka ku dadaalay inaynu suuq ka bedelo inagoon cidnaba aano ra'yigii baanu la tagnay. In badan baanu markaa la tagnay milk fenderski hadii kuway kuwa soo waxa markaan ku heshiinay annaga iyo bims inaan laba shaqo wada qabanno. Shaqo annaga qabanayno waxa weeye sidii loo heli lahaa weel nadiifa oo hagaagsan waa halkaa yaala hadii halkan la keeno meelaha la soo wakaa weel nadiifa oo noocyo badan leh noocaan oo qura maaha oo qof wal oo caana iibiyaaba uu helo weelka ku habboon. BIMS maxay yidhaahdeen waxay yidhahdeen waxaanu idinka caawinaynaa intaydaan soo iibin joogaga horta dadka waxbaa loo sheega dadka waa la tababaraa markaa TT bay naga caawiyeen. Waxaanu marnay 3-6 tuulo ama magaalooyinka waaweyn markaanu ka reebnay ay
oo aan maartii isku farabaday imika ninka afar toboqol ee halaadi waa injineer wey laakiin waa injineer intuu mareykanka kenada ka yimid soo xaytay uu inuu geel jiran loo soo bareeray dabeetana by force iyo by lan iyo fudaan oe waxaan abaartii dheereed imika dhacday in isagaa laga saaray boqolkiiba sideed sababta waxa ninka waxa weeye beerka iibsaday kenada kenadu deganaba beerka iibsaday ninkaala shuraakoobeen beerta aniga cawskii halkan uu ka qaaday cfc beerta aniga igu beer waa loogu beelay waa lasoo bandhalgareeyey kontiinar halkan looga soo dejiyay bilow waxaa ma jiray saddex kontiinar ma jiray oo mida looga soo today laatantan maxay ahayday saacadood aanu qodanno oonu cagaf haysanno xoolaha iyagu mabay guurguureen annagaaba haddaanu doonno dib u iibin lahayn calafkii gabadhaa codsi baan usoo jeedinayaa gaara maadaama ay qof dumara tahay waddankeeda inay hal cagaf oo fundraisina iiga soo nooga soo samayso ayaan codsi baan iyada usoo jeedinayaa codsiga labaadeen soo jeedinayaane waxa weeye mana hay-ada badan oo dee mashruuca ka shaqaynaya hawshan way jiraane war hal gaadi babuur baa iska bedeshaane wasaaraddiina waa kaasoo wasiiru dawliina wuu fadhiyaa wasiirka cukusena anaga igan hadlayaa ka soo dhammaynaya oo dowlad waxba igagama adka e hal gaadi oo haddaad doontaan kuwa iska bedelaysaana inaad nagu caawisaan oo maxay ahayday wasaaraddii iyo wasaaraddaba intaa ku wareejisaan aan nagu caawisaanna waan idinka codsanaya qodobka saddexaad waxa weeye fursadaha waa in loo sinaado waa inaan laystakoorin takoor fara badan ayaanu waddanka iyagii kala kulannay objectiveku waxa weeye inuu commercialization lacag waa la doonaya in la soo saaro caanaha laga soo saaro peri urban ama farmiska peri urbanka direct waxaa laga iibiyaa magaalada oo consumers iyo hoteeladii baa la dhigaa iyagoo fresha transport system bay leeyihiin oo u gaarayo ku markiiba way supply gareeyaan instantly shaqaale qabsadaan yacanii numberka ay xooluhu leeyihiinna way kala duduwan yihiin actually waa badanyaaba marka axmed xaashim ka yidhi ilaa 400 bay haystaan waxaas ilaa 420 bay ahaayeen daatadahayo laakiin sida waxnad sheegay de ilaa 400 geela qaar ba haysta mogtalaakiin jiro hadda waxaanu diraa tallaal waxaanu diraa daaweyn way wareegaan weli maanu gaadhin heer aanu si gaara ugu diro dhulka xoolaha lagu dhaqo ama xoolaha xeraysan sababta waxa weeye macluumaadkoodaan ugu yar